calan sida media ugu ima warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warta subaxnimada calan sida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar gombelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimada isniin ah khudbad xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo fariin qalqal gelisay ra'iisul wasaare roble u diray fariintii madaxweyne farmaajo u diray ra'iisul wasaare roble mahan jabaad ayay ahayd mise xasuusin heshiiskii hore ay u wada galeen warar hoose oo lagu kalsoonaan karo aan ka helayno ila ka tirsan xafiiska madaxweynaha dalka soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne farmaajo fariin qoraal ah u diray ra'iisul wasaaraha dalka kaasoo ku xasuusinaya heshiiskii wada galeen ka hor inta aan ra'iisul wasaare laga dhigin isla markaasina halkaasi ku wada saxiixdeen madaxweyne farmaajo ayaa la sheegay in qoraal dheer u diray ra'iisul wasaaraha dalka iyo taliyaha Nisaf Fahad Yasiin kaasoo dib ugu xasuusinayo heshiiskii ee wada galeen oo ah in ra'iisul wasaaraha aan gali karin damac madaxtinimo xilliga doorashada madaxtinimada dalka ra'iisul wasaare Roble ayaa la ogaaday horaantii bishii hore in uu damacsan yahay in uu isku soo sharaxo madaxtinimada dalka Soomaaliya horaantii sanadkaani waxaana dhawr jab xoogan ee ku tahay madaxweyne farmaajo isla markaasina markii ra'iisul wasaare laga dhigay ka ballan qaaday inuusan isoo sharaxi karin hase ahaatee Roble oo damac xoogan sii galay in jagada madaxtinimada isku soo sharaxo ayaa laga dareemay iyo xiriirkii xafiiska farmaajo iyo xafiiskiisa kala dhexeeyay uu xiriirkii hore u jiray maalmihii la soo dhaafay farmaajo ayaa hore kula heshiiyay Roble in aan isku soo sharaxi karin madaxtinimada dalka xilligaani oona yahay shakhsi ku eg shaqadiisa iyo xafiiskiisa oo jooga walow maalmihii u dambeeyay ra'iisul wasaare Roble laga dareemay damiciisa siyaasadeed isla markaasina ay ka taagan tahay mar uun madaxtinimada dalka fuul ama ku fadhiiso kursiga fila Soomaaliya Roble ayaa dhammaan shaqadii ka joojiyay mas'uuliyiintii ka shaqeynaysay xafiiskiisa oo laga soo magacaabay xafiiska madaxweyne farmaajo kuwaas oo xiriir dhow kala dhexeeyay madaxweyne farmaajo iyo Fahad Yasiin isku soo wada duubo Roble ayaa xilligaani u muuqataa mid ka furtay kooxdii farmaajo iyo Fahad kana baxay ballantii siyaasadeed ee ahayd in damac siyaasadeed oo xilligaani geli karin waxaana laga yaabaa in uu ka mid noqdo shakhsiyaadka codadka badan hela isla markaasina uu yahay iminka ra'iisul wasaare Roble si kastaba ha ahaatee Roble oo iminka ah ra'iisul wasaare ayaa waxa uu doonayaa mar qura in fila Soomaaliya kursiga uu ku fadhiisto isla markaasina dalka uu Soomaali ka arrimiyo saahate wararkayna xiga ayaa ku soo tabin doonaa wixii war ku soo kordho arintani fadlan nala joog dhinaca kale laba qarax oo askar iyo shacab lagu dilay magaalada Balcad iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya ugu yaraan 3 qof oo midkood askari yahay ayaa lagu dilay qarax ka dhacay Balcad 6 askari oo ku jira taliye ciidanna way ku dhaawacmeen kadib laba qarax oo galinkii dambe ee shalay ka dhacay bar control oo ku yaala degmada Balcad dhawaaqa qaraxa koowaad oo laga maqlay guud ahaan magaalada Balcad sida ay sheegayeen goob joogayaal qaraxa koowaad waxaa ku dhintay laba dhalinyaro oo ciidanka la joogay qaraxa labaadna waxa uu dhacay kadib markii dad badan ay ku soo xoomeen goobta qaraxa ka dhacay lix askari oo qaarkood daawacyadooda culus yihiin ayaa Muqdisho loo qaaday si loogu soo daaweeyo sidaasi waxa VOA da u sheegay ilo wareedyo diidan in magacooda la sheego ilaa iyo haatan ma jirto cid sheegata mas'uuliyadda weerarkaasi maalintii dorraad ahayd qarax ismiidaamin ahay oo ka dhacay deegaanka Lafoole waxaa ku dhintay 5 qof oo ay ku jiraan shaqaale u dhashay dalkaasi Turkiga oo waday dhismaha jidka isku xira Muqdisho afgooye dowladaha Turkiga iyo tan Soomaaliya ayaa labaduba cambaareeyay weerarkaasi oo ay sheegatay maleeshiyaadka Al-Shabaab dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo shir ka daafuray magaalada Garowe madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa daafuray madasha wada tashiga ee ka hortagga nafaqo darrada dalka gaar ahaan reer Puntland kulankan oo uu soo qabanqaabiyay mashruuca ka hortagga nafaqo darrada ee Puntland waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada agaasimayaal guud iyo mas'uuliyiin kale waxa uu sheegay in Puntland ay dadaal badan ku bixin doonto ka hortagga nafaqo darrada ka jirta maamulka Puntland madaxweyne ku xigeenka dowladda Puntland mudane Axmed Cilmi Karaash ayaa bogaadiyay howlaha la qabtay waxaana uu mas'uuliyiinta ku shaqo leh ee barnaamijkani uu ku booriyay inay intaasi ka sii dardar geliyaan howlaha nafaqo darrada ka jira maamulka Puntland fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calan sida media xog xasaasiya dowladda federaalka Soomaaliya oo is-hortaagta shir ay yeelan lahaayeen odayaasha beesha haweeyey magaalada Muqdisho isla markaasina amar uu soo saaray madaxweyne farmaajo gabi ahaanba lagu baajiyay shirkaasi odayaasha beesha haweeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiya farmaajo ayaa la soo warinayaa inay is-hortaagtay shir weyn oo ay magaalada Muqdisho ku yeelan lahaayeen maanta odayaasha dhaqanka beelaha haweeyey dadka u xil saaran qabanqaabada shirkaasi ayaa warbaahinta u sheegay in hay'adaha dowladda la wadaageen qorshaha shirkooda balse lagu gacan seeray loona diiday in ay shirku qabsadaan
noqdaan mid ka mid ay hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho isla markaasina gabi ahaanba la mamnuucay inay halkaas shir ku qabsadaan sida ila madax banaan ay calansida media u sheegeen in ka badan 250 xubnood ayaa lagu casumay shirkan waxaana ujeedkiisu ahaa in odayaasha dhaqanka beelweynta hawiye uga hadlaan xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sida xal lagu heli karo doorashada soo socota inkasta oo ay jirto diidmada dawladda haddana odayaasha dhaqanka ayaa wali waxay ku adkeysanayaan inay qabsadaan shirka iyo uu arka xuquuq dastuuri ah oo ay leeyihiin isla markaasina laga yaabo inay halkaasii xuquuq ku qabsadaan hadii kale halkaasii farsar uu ka dhaco waxayna arintani ku soo aadaysaa xilli wasaaradda amniga ay gabi ahaanba mamnuucday qof aanan madaxda sare ee dawladda ahayn uusan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho la geli karin hubka noocyadiisa kala duwan xataa Xasan Sheikh Maxamuud ninka waardiyaha u ah bastoolad lama geli karo garoonka diyaaradahan cadi ayay soo saareen dawladda Soomaaliya ayaa sii kordhinaysa cadaadiska ay saareyso dhammaan dhinacyada ay u aragto inaysan ku aragti ahayn taas oo dadka qaar ay ku macneeyeen bilowga nidaamka kalitalisnimo isla markaasina farmaajo wax kasta lagu eedeeyey si kastaba ha ahaatee arrintani ayay folxumo ku noqonaysaa madaxweyne farmaajo filla Soomaaliya maadaama odayaal dhaqameed ee beelweynta hawiye uu maanta is-hortaag ku sameeyo in ay ka shiraan xaaladda dalka si kastaba ha ahaatee odayaasha ayaa wacad ku maray in marnaba aan la baaji karin shirkooda haddii arrintaasi dhacdana madaxweyne farmaajo uu ka sheekayn doono dhinaca kale Cumar Finish oo xilka ka qaaday taliska ciidanka ilaalinta deegaanka xamar kuna beddelay xigtadiisa ama qaraabadiisa gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho ayaa xilka ka qaaday dalyaha ciidanka ilaalinta deegaanka xamar iyo ku-xigeenkiisa waxa uuna xilkaasi mid ka mid ahay u dhiibay nin ay yihiin qaraabo aad u dhow ilo wareedii lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in gudoomiye Cumar Finish oo xilka ka qaaday jeneraal cabdinaasir indha qarshe oo ah dalyaha ciidamada ilaalinta deegaanka ee xamar iyo ku-xigeenkiisa korneel axmed xuseen mahadi oo labadooduba muddo 30 sano ka tirsanaa ciidamada xoogga Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa labada mas'uul oo xilka ka qaaday mid ka mid ah ku beddelay nin ay qaraabo dhow yihiin oo lagu magacaabo Maxamuud Carraale Macow kaasi oo ka awood badan taliyaha cusub oo asna lagu magacaabo Maxamed Carabow Cali waxaana xusid mudan labada mas'uul mid ka mid ahay isla beeshiisa lagu beddelay halka kan kalena lagu beddelay beel kale oo ah beesha Cumar Finish sidoo kale wararkan helayna ayaa sheegaya in gudoomiyaha gobolka banaadir uu kaliya leeyahay soo jeedin balse uu xilka ka qaadistiisa sameyn karo madaxweynaha iyadoo oo aan la marin waddadaasi ayaa la sheegay inuu xilka ugu qaaday uguna magacaabay duqa magaalada oo kaliya maadaama duqa magaalada uu go'aankaasi gaari karo arrintan ayaa muujinaysa musuqmaasuq iyo eex xoog leh oo gobolka ka jira waxaana socda abaabul ay wadaan xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed oo arrintaasi loogu soo horjeedo isla markaasina fadeexadiisa barnaanka la soo dhigi doono Cumar Finish maadaama uu eex xooggan ku sameeyey saraakiil hore dhinaca kale madaxweyne qoorqoor oo hal arrin ka dalbaday musharaxiinta mucaaradka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudan axmed cabdikaari qoorqoor oo ka hadlayay garowe gabagabadii ayaa soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan dadaalada uu wado ee doorashooyinka qaranka qoorqoor ayaa shaac ka qaaday in rajada ay ka qabaan doorashada nabad ahi oo dalka ka dhacdo ay tahay mid aad u sarreysa isla markaasina ay ku dadaalayaan sidoo kale wuxuu intaasi ku sii daray in loo baahan yahay isku dulqaadasho iyo in la sameeyo tanaasul xooggan si loogu gudbo marxaladda iminka taagan ayuu yiri waqtigaani doorashada oo weliba jirto kala duwanaansho yar oo heshiiskii doorashada ka dhex jira fariimaha qaarkood aniga oo huba in la dadaalay haddana waxa ay rabaan in dib loo dhigo oo fariimaha baxaya oo ay noqdaan kuwa doorashada isu dulqaadasho iyo isu tanaasul inta badan ka hadlaya ayuu yiri Mr. Qoorqoor dhinaca kale madaxweynaha galmudug ayaa ka dalbaday dhinacyada dhaliilsan hannaanka doorashada gaar ahaan musharaxiinta mucaaradka inay dib u dhigaan fariimaha qaar ee isdhaliilidda si looga gudbo caqabadaha imanka jira calansida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid